Sideedaba noloshu waxay dhadhan ku yeelataa markaad xasuusatid waqtiga hadda la joogo inna dib kuu soo mari doonin. Waxa ugu fiican waqtigay xaaladuhu kugu adag yihiin inaad baratid qof walba midabkiisa saxda ah uu leeyahay. Qof walba ehelnimada uu sheeganayaa inay dhab ka tahay, midka saaxiibka kula ah inay dhab ka tahay inuu afka ka sheeganayo. Waxaad ogaataa qof walba qalbigiisa booskaad ka joogto. Dadka qaar baa noloshaada ka agdhow, mar walba kula jooga xaaladaha barwaaqada, laakiin markay duruufuhu ku rifaan aan ku aqoonin oo kaa fogaanaya. Waxaa dhacda dabaylaha qaar inay yimaadaan inay wadooyinka kuu xaaqaan. Waxaaba dhici karta waxyaabahan iyo mushkiladan iyo caqabadahan ku haysta eed nolosha kala kulantay ay kuu haystaan inay tahay in dad badan oo noloshaada culays ku haya in lagaa xaaqo oo laga nadiifiyo. Xaqiiqada noloshu waxay tahay markaanad adigu naftaada qiimaheeda aqoonin, markaanad adigu naftaada ixtiraamin oonad xushmaynin, markaad adigu aanad aqoonin qadarka qofnimaad leedahay. Waxaa mar walba kusoo jiida dadka aan qiimahaaga garanayn. Markaad aragtid in lagu liidayo, qadarkii qofnaad mudnayd lagu siinayn, booskaad u qalantay qofkaad ka filaysay uuna ku siinayn, waxaad ogaan doontaa helina doontaa inayba sabab ahayd naftaadu arrintan oo dhan. Waayo adaa naftaada qiimayn, adaa naftaada qiimaheeda arkin, waayo adaa naftaada ixtiraami waayey. Naftaadu waxay adiga kaa weyday ayaad qof kale ka raadinaysaa. Noloshu waa iskuul, kamana daasho inay basharka wax barto. Maalin baa qof noloshaada soo gala ku dareensiiya qiimaha sareed leedahay. waxaadna ogaan doontaa in cid kale sababtoo qalbigaagu xasili waayay ahayd calafkaaga oo laabnaa. Dadka qaar way kaa tegayaan, noloshana way kugu cidlaynayaan, wehelkay kuu ahaayeen cidla ayay kuugu bedelayaan. Hase yeeshee taas macnaheedu ma aha dhammaadkii noloshaada, laakiin waa dhammaadkii xiriirkii noloshaada ay la lahaayeen. Qofna looma joojiyo adduunyadaada, dantaada ka raaco. Hana isweydiin sababtay noloshaada uga baxeen, danahaaguna ha ku mashquuliyeen. Naftaadana kor u qaad, maalmahaagana farxad ku noolow.